ولي واحد داون إنسان ورك في النمي أرتي أنا مركان نهر جيسا حلي بان محمد أبيب أي تعسي ودري شعب ويناء سومالي لان أقريدي كوتمد أشيق آذن سيرو أحمد من نما أي إنو صدري حلبان محمد أبيب وكمد حلبان ندا قولها وكيلة دا سومالي لان ورباهن تاكولها لا حرون تاكولها وكيلة دا أيا وقوه الرأيين حلبان كوحاو تعسي ودري اللان حريستي چنها كوارابيه شيخ آدان سيرو او دوان كو غيريو دي دل كاسي هندية إساقو تعسي داو ديري إهل كا قرابة دا أي شعب وينها كردوان سومالي لان وحرباينان مكو سوب كو بكرك المدو شيخي وقو وينا شيخي وقو احتركة بدنا ومدى مركة لغاها اللي شعبك مركة لغاها اللي شيخي وقو احتركة بدنا أي أقوى الميكيسي واللي ما أسي شيخ آدان حاجي محمود شيخ آدان سيرو إلهي هون حريستة فاتحة ومرا مركوري الحمد لله عدير أيها الدمي عالم عالم باقواي علم ذاك غصن تنا دون استعدالة أهانا عروقي مدد دير شعبك جمهورية سومالي لان يا أوران دونا ومضي وي صو أو ضتي انتو من بركة مساجد كوبحو أي اللي سويديني يا أوران دونا دايرتا مالمها عيدة مالمها جمعها يا مالمها مناسبة هذا اللي سوقي ما تو طلوا يا حس الدونا ضتك دايرتها أو شيخ آذن سيره مرحوم آذن سيره الله ونحرسته وحس كريه حس الدونا وملوين وبناناتي يا رنتو شيخ دونا مدالنا او دلك حكومة او واجب كيسك سبيح وهي مركا يددك كله هاي بيسان يعني هوس يا عيان مركا يددك كله اي او كالبادين ايان قادة مدح توي دلدقو طلو يوهد دونا طلو يا رنتو شيخ دونا وران دونا امير باد امدو تايو وقاتون ايساي امدو حقب يا وران دونا بوس كاسيوه بنان يعيد بوحيد وطن لما يقانو danka kale maxamed abiib oo hadalkiisa sii wata waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee dalka ogtiin odayaal bay imiday oo isxilqaamay dalkani aad buu odayaasha u ixtiraam jiray gobolada dalka oo dhan iska soo urursadeen ka waran madaxweynihii jamhuuriyadda ee salaadiintii odayaasha dhaqanka jeclaa ee la shaqeyn jiray oo idoo odayaasha kalsoonidii siin maayo kadib markii xisbiyada mucaaradku ay kalsoonidii siiyeen isagu kalsooni waa si way odayaashii ayaan sidi tolow dalkan yaa u haray ururadii bulshada fashilmay siyaasiyiintii baa fashilmay salaadiintii baa fashilmay dalka yaa hagaya xukuumadii baa fashilmay dalka yaa hagaya yaa hagaya marka qof ruu sheega la waayo marka qof xaqiiqada sheega la waayo marka qof laba qof oo qaldan yiraahdo war hebel wada qaldan fadhiiso oran waaya xaqii loo soconaya marka sharciga iyo wadajirka umada lagu tuto maalintii dhawad markii kulankii la fadhiistay odayaashii la leedin ma baahnay baxa bari toolana waa loo yaray wax loonaya reer hebel codkoogi noodoon reer hebel codkoogi noodoon reer hebel codkoogi noodoon haddaan maalintaad ixtiraamka mudan tahay in ixtiraamkaaga lagu siin haddii maanta lagugu kalsoonaa waayey berri toole marka codka lagu diro daa iska raacid suldaan ururaa la furay ururku maxaad ururada shacabku u jecel yahay ururadii hala furay u leeyihiin haddii weli shaqsiyaad iyo qufufinta meelisa soo taagaan ay odhanayaan urur heblayaa ku dhawaaqay urur hebel leeyahay muxuu macna sidaa u soo wadaa labaatan sannadood ba unba labaatan si bilig soo bilig way kan haddana way kan haddana way kan haddana way kan wax la wax soo kordhinayna ma jirto ma rabo inay shacabku ay aqbalaan qof keligii meel socda oo keligii hambay galay daankoodu ku kala wuxuu ku galay qof keliya to hami umadeed gubayo oo uu dhibayo waxa umada lagu hayaana ma jiro waa aniga kursigayga waa aniga magacayga waa aniga jufada sareynteeda weeye waxa lagu tartamaya la doonaya waxaasina umad ma dhaqdo duruuf bal khudbadooga dhageysta nin keliyaato oo ka hadlaya duruufaha umada haysta adduunyada waxa lagu tartamaa oo la isku reeba oo lagu kala sareeya oo lagu kala dad badanyay sida duruufaha shacabka looga hadlayo sida gaajada umada looga hadlayo sida caafimaad la'aanta umada looga hadlaya lagu tartamaa waxa kama hadlaan waayo haday ka hadlaan waxa aaminsan inaa waa xisbigayga laga ridayaa iyo berri toole waxaanad ka shaqayn doonidaadba kaadlimaysid soo ma
ninka maanta in inuu cid la xisaabtamo doonayaa isna u rabaa in maalinta uu meel qabto lala xisaabtamo doonayaa waxay laagin ugu qararayaan inay xaqiiqooyinka iyo dhibaatooyinka dalka jira ay waajaan war ma oran karaan dawladnimadeenu way fashilantay biyo inama siiso caafimaad inama siiso nolol inama siiso sharaf inama siiso suuqaasa kalarka sii doona lagu jiidaya suuqaasa sidii doona maxaa la yiraahdaa laaq laguula dhacaya saldhiga marka lagu xidhan xiniyaha laga saaraya nin keliya oo meeshan garaynaya oo xisbi doonayaana ma jiro walaalaya shacabkow maanta waa maalintaa tashan lahaydeen maanta waa maalintaa raaci lahaydeen halkay ku ururaan halkaad ku aragtaan dadka dantiina ka shaqaynaya halkay maraa inaa mari lahaydeen wey haddaan jiha cusub iyo jiil cusub iyo aragti cusub aan ururadu soo kordhinaynin mayna ahayn in layska daayo aynu kuwaynii hore iska kala doorna mayna Ahmed Midnimo RTN TV Hargeysa.